xisbiga dulmidiid qaran ayaa warqad furan waxa uu u diray golaha ammaanka ee qaramada midoobay midowda Afrika iyo midowda Yurub taasi oo lagu sheegay in Soomaaliya haatan ay ku sugan tahay xaalad khatar ah isla markaana beesha caalamka ay ka walaacsan tahay xaaladda naxdinta leh ee ka jirta haatan Soomaaliya. Xisbiga ayaana sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuldareysatay waxyaabo badan oo ugu horeeyo xakamaynta hubka taasoo u baahan faragelin caalami ah oo degdeg ah si loo soo celiyo xasiloonida iyo ammaanka dalka ayaa lagu yiri warqadan uu soo saaray xisbiga dulmidiid qaran. Sidoo kale warqadani ayaa lagu sheegay in waxyaabaha khalkhalka gelinaya Soomaaliya oo dowladda aysan haddana waxba ka qaban ay ka mid tahay dhaca iyo musuqmaasuq baahsan oo la sheegay inay ugu daran tahay hantida dadweyne taasi oo dhabarjab weyn ku ah dadka iyo dalka oo horay ula daala dhacay duruufo adag oo ay soo mareen qaarkoodna haatan weli taagan. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku milantay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya taasoo ay sheegeen inay caddeyn u tahay wixii maalin dhaweyd ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Keenista hubka culus ee sharci darrada ah ayaa la sheegay inuu muujinayo ku guuldareysashada dowladda Soomaaliya ee ammaanka dalka iyo xakamaynta hubka. Xisbiga ayaa wuxuu ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay midowda Yurub iyo midowda Afrika inay bilaabaan baaritaan madax bannaan oo ku saabsan arrimahan kor ku soo sheegnay. Warqadan uu soo saaray xisbiga dulmidiid qaran ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdiraxmaan Shuuriye Maxamed.